السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلن توا عنا ونكسن دي لهنتي بضاع وضيال مال كستون نقل سعتان بكسور دوادة وركي جيها بين مهي قضى بضاع ورك عاوة وغدور كرون وزارة دلالين تيا دقنكا يا قبن قابسي يا قبن سيدرسي دقنكا مقل لانك عالم كنا وحدة في كاربور سيهرو مرسي وحسوسار في حد النيمري جاف قدبة داسي يو قدبة كلايا دا وضي الأدقل سعندون تان وركيغا هابيني ما يمكن يكسو دوا دي سجي وفافاسا بسم الله الرحمن الرحيم وزارة دارما إسلام كدقان كي يوقاف تا يكا ورقلني ساشعوين هرير جبوتي انتراد حجاج تا لكردية تاسينا وحاي كدلاتي كدين ماركي عطيغا لودر مسؤوليين تا سعودي وقلاتي إن لبيريو تراد حجاج تا رير جبوتي وحانا سيدا سي أوغيد وزارة دو أي كا ورقلني ساح داد كان إني سوحا جيان أي tiradu ay ka buuxsantay markii hore in loo furay in tiradaasi loo kordhinayo oo maalinta bari iyo isniintaba waa axad iyo isniin ay furan tahay hawlahaas qoritaanka 8da subaxnimo ilaa iyo 1da dhuhurnimo hadaba qofka xajinaya waa in uu tixgashaa xeerasha sida waa inuu haystaa dhalasho jibuutiyaan ah in uu xajin 5 sano intii uu dhaxeeyay waa in uu haystaa passport aanan dhicin وإن وهايستا الرخصة دا تلالك كوفيد سغالية تبون وإن أي داديسو كياراتو أفرئية اللي حدن جير هاويني هادا يتهيشاني الأفر تنجير كيانت هاينا وإن أي هايستا أمبا أي وضطو محرم يدو هرمود كتاهي وزارة دا دلن يرادا إيو داقان كاه وحا أي سوكو سوا قبان قابيسي قوري غومود هاقونو سيدارسي لنكا انترنت كا فيديو كونفراسو قابسو مويسكا كاشدن هاي دينوسكو دافور كنا قون سيدار سيغاني وحاكا سوقيب قاتي خبرو هير قران اوكو حيال دار دانكا علميغا قديميغا تاريخ دا داقن تا إدالين تا إداعي داقن كا يخبرو عالميغا أي هالكا سيكو لحلين ريانو دانكا انترنت كا فيديو كونفرانس كا aqoon sidarsigani waxaa lagu soo bandhigay shuruudaha la xiriira goobaha taariikhiga ah ee dalkeena kuwaas oo kala ah in lagu soo bandhigo dhanka sawir gacmeedka iyo goobaha kale ee qadiimiga ah ee laga helo gobolada sida Ubax iyo Cali Sabiix aqoon sidarsigana ka video conference ka maqalkii muqaalka waxa uu dhixiyay khubarada qaranka iyo siyaasadda UNESCO khabiro ku takhasusay ee dhanka patology iyo waxyaabo tira badan waxayna diiradda ku saareen xoojinta hababka ilaalinta ee hantida maguuraanka ee dalka هذا الكوبن هل كاسي كجدي سيغا اسمها داقن كانا وحاية المامتي إن أهمية دها قونو سرسن إن لقيمة يولنا إلا ليو داقن كينا وفتي بالاران ودل كايا غاري دل كمارو كوكا قيب قاتي شروينا هاتو دباد وحبراشا دا حدد كا ووين وحنا شروينا هاسي سوهو قبن قابيه حياد دي نسكو وفتي كاسي كوبنا حقيها قودة ينف دي مروا فاطمة موسى عبد حقيها قودة قودة قرانة نسكو محمد موسى يابي يسكدوها قرانة وحبراشا دا عبد الله عمر إبراهيم عدد كانت دباعات اي واحد برشا دا واحد سيدو كله خبره يو كله كل شعب برشا دا رايد كي قيبه هيك دون هيك سو قيب كاتو احنا شروينا هاسي لغو سو قادة هيرك واحد برشا دا ماان تاي تاقن تاي وليبا دمان عقبتها هور يورا انتبا واحنا شروينا هن لحاد دباعات هرموت كاها بقر كاه ماروك بقر محمد ليه hodelka holka shirarka ee hay'adda shirkadda dowladmadka hawada ee dalka ayaa soo qaban qaabisay tababar ku saabsanaa maaraynta khataraha ay ka faa'iideysan hay'adaha kala duwan ee ku saabsan ilaalinta amniga garoonka diyaaradaha tababarkan ayaa lagu soo gabagabeeyay waxaana qunsidarsiga uu socday muddo 4 maalmood ah oo dhamaan ka soo qaybgalayaasha ee ku saabsan sugidda amaanka dhabada diyaaradaha ayagu si wanaagsan uga faa'iideysan tababarkaasi inta uu socodkaasi ku saabsanaa maaraynta khataraha ku iman kara xagga dowladmadka iyo garoonkaasi diyaaradaha ee Djibouti aqoon sidarsiga waxa bixinay laba khabiir oo ka socda hay'adda dowladda dowladka ee caalamiga maareeyaha guud ee shirkadda dowladmadka raayidka mudane Daawud Cali Cabdo ayaa hambalyo ku soo jeeday ka soo qabgalayaasha isagoo muujiyay in ay ka faa'iideysteen waxqabadkaasi aqoon kororsigaasi ay ka faa'iideysteen dhammaan dadkii ka soo qayb qaatay kaasi oo ku aadana sidii ay u maareen lahaayeen khalisaha iyo khataraha ku iman kara madarka caalamiga ee xambuli gabagabadii waxaa lagu doonsiiyay shahaadooyin ka turjumaya aqoonta ay ka kasbeen muddo 4 maalmood ah ee ugu socday tababarkaasi
تدابادا سيان او تبابر سيان نغوهر تغنو خطر تكوي من لهاي دا ارابور كينا خطر امكهان مجرتو لكن هدي ارابور جرو خطر لمو وايو واح امن دونا اسك جرع مركا وحيابا اسا نغو سيتي لهاين يان تبابر وغو جرني تبابر كايو كاقب سنا ان سيديو كالبا حيسو خطر تا يان نظام كا انسكو سي نظام انو ادي نغوتو فرماسيون ادي نغوتو داد ادي نغوتو اكيبمو وحي ان ديارس لهاين سي هدي مانتو وحنو ويمدان anugurta ilaahay in reporka no protegin lahayn shakhsi ahaan wuxuu noo kordhiyay hore u maan sameeyin tababar sidan oo kala oo maanta maan haysan si khatarta adii khatar naga hortimido sidii anigu hortagi lahayn abba maan haysan qoontii laga hortagi lahaa maanta waxaan noo birtay qoon aan birsanay si maanta britole wax khatar ah hadii ay nagu soo sugnaato reporkeena anigu hortagi lahayn abba aan u yareyn lahayn khatarta markaas soo jirta activity la helo khatar lama waayo markaas aan nagu hortagi lahayn maanta diyaar baan u nahay waxaan u baranay agaasimaha guud ee shirkadda dowladmadka hawada wasna halkaas ka hadlay waxa uu tilmaamay in toobarka socday muddo afar maalmood ah oo ku saabsanaa sidii loogu hordegi lahaa dhibaatooyinka iyo halisaha ku iman kara madarka caalamiga ah ee xumbuli waxa uu sheegay in toobarka uu yahay mid loogu talagalay inay ka faa'iideystaan dhammaan howlwadanada ku hawlan sugidda amniga madarka caalamiga ah ee xumbuli sidaas awgeed waa toobar ugu baahan oo nagu talagalay inay ka faa'iideyno aqoontoodana kor aan ugu qaadno sidii loogu hordegi lahaa wax walba oo dhibaato oo ku iman kara madarkaasi caalamiga. Xildhibaanada golaha baarlamaanka ayaa u kicitimay inay u kurgalaan hawlaha baraarujin iyo wacdinin ku saabsan taasi oo ay ku qabteen xarumaha horumarka bulsho. Xildhibaan Marbo Safiya Cilmi iyo xildhibaan Umma Maxamed Xaamid, xildhibaan Caashim Maxamed, xildhibaan Nuura Waabari iyo xildhibaan kala duwan ayaa iyagu gaaray xarunta horumarka bulsho ee Wax Dhadaaba. taasi oo ay ka fuliyeen hawlo wacyigelin ah u sameeyeen dadweynaha degan xaafadaasi Wax Dhadaaba. Ujeedada wacyigelintan ayaa ah in xaafadaasi Wax Dhadaaba iyo Tetrowa Afarti Mirtir iyo xaafada si kala duwan ay iyagu ka qayb qaataan hawlaha nadaafadda. Iyadoo fududayn ugu soo leedahay 45 sano gurada calankeena waxaa kulankan uu isagu yahay mid loo fidiyay dadweynahaasi reer Wax Dhadaaba iyo xaafadaha ka agdhow si ay uga faa'iideystaan amba ay u bilaabaan hawlaha nadaafadda ee xaafadooda. taasina waa mid qayb ka ah soo dhaweynta 45 gurada calankeena. geeska leh xarunta horumarinta bulshada ee xaafadda Bekaduus ayaa lagu qabtay kulan kale oo wacyigelin ah oo xildhibaanada ay sidoo kale ay ka codsadeen wakiilada degmooyinka ee xaafadahaasi Bekaduus xaafadooyintaasi Bekaduus inay ka qayb qaataan nadaafad oo lagu xusayo looguna talagalay xuska 45 guurada xornimada calankeena. sidaasi awgeed waxa ay u qabanqaabiyeen haweenka degan xaafadweyntaasi Bekaduus iyo rag intaba in awlo baraarujin iyo wacyigelin iyo ka wargelin intaba oo ku saabsan in ay ka qayb qaataan hawlaha nadaafadda ee ka socda dhammaan dalka oo dhan. tallaabadanina waa mid iyadoo loogu talagalay in lagu soo dhaweeyo xuska qaranimo. xildhibaanada oo halkaasi ka hadlayna waxay ka warbixiyeen ujeedada ay ku gaareen xaafadweyntaasi. waxaan leeyahay waxa weey hadaan hablihiini xildhibaanadii aad soo doorateen nahay waxaan jeclaysanay maanta inaan anagu shicibka u soo dhaadhacno oonan cid kale u soo dirin oon anagu la sheekaysano. waxa taa keenayna waxa weeyaan shucuur nagu jirta oo dabaaldega calankeena maanta loo dabaaldegayo 7-ka Juun ayaa maanta annaga damiirkayagiina sii waayay inaan qof kale idin soo dirno. waxaan jeclaysanay inaan inagu haasowno oon wixii aan qabsanayno iyo wixii kaleba aynu inagu ka sheekaysano. marka cishadan nadoorta aan idin leenahay uun ma ahine cishada farxadi jirtana inaan idin soo dhaadhacno oon idinla qaybsano weeyaan. marka waxa weeye labada shayeen maanta u soconno ee murtida leh waxa weeyaan ta u horeysa nadaafadda. nadaafadda hore aan idinla kulannay oo waxaan umalaynayaa belbela alraxma in yaroo kooban baanu la kulannay. marka waxaan doonaynaa hooyooyinka iyo dhallinyarta iyo aabayaashaba nin waliba halku wax ka qabsan karay idan waa danteenii cidno cidi inooma maqna inagu haddaan wax qabsan weyno cid alle cid kuu soo wareegaysa wax kuu qabanaysa ay ma jirto. ta labaad aan doonayo inaan maanta ka hadlo waxa weeyaan waa dabaaldega 7-ka calankeenna. calankan waa loo soo dhintay, waa loo soo daalay, meel kastaa loo soo maray, halyeeyaa ku dhintay,
هويين با كودنتي قربا كنا فوبي ده انان ادبال دغنا مالنتيسا اون موچنا كلغايلو يهيديديلو ويان waxaan jecelaysanay inaana markii hore halka yaray waxa guudkoon baa lagu qaban jiray heeso sanad walba oo dadkeenu tagi jiray laakiin maanta waxaan jecelaysanay inaan balaadhsano oo toddobaadka ka horeeya 72-ka aynu si qurux badan u dabaaldegno nin waliba halku joogo oo shucuurtiisa ka muujiyo iyada oo ifooda inuu soo haysto dabaaldegga xuska qaranimo iyo 54 guurada ee dalkeena waxaa sidoo kale laga dhaqaajiyay xaafadaha 3aad 6aad iyo xaafada 5aad iyo 4aad intaba howlgal ballaaran oo rag iyo dumarba ay iska kaashadeen sidii ay u nadiifin lahaayeen wadooyinka xaafadahaasi waasi oo isku duuban ayaa waxa ay fuliyeen howlgalkaasi nadaafadda ah oo ay ku tallaabsadeen in wadooyinka ay ka guraan qoshaashta taasina waa mid qayb ka ah soo dhaweynta iyo u dabaaldegga xuska qaranimo ee 27 Juun 1944 jirsanaya sidaasi awgeed gudoomiyaha degmada Bulcoos mudane Cabdul Qaadir ayaa isagu hadal gaaban uu ka jeediyay howlahaasi nadaafadeed waxaa uu isagu sheegay in howlgalkan ay tahay mid loogu talagalay nadaafadda dhammaan dalka oo dhan sidaasi awgeed degmada Bulcoosna waxa ay ka mid tahay howlgalka ballaaran ee iyadoo lagu nadiifinayo wadooyinka caasimadda anagoo jeenkii kaarsad ka socda maanta oo maalin kastana saa u heeganaa meena dharaar la shaqeyna komigeena una tuujuqlaad insha allah saanaba sii wadi doonaa arxiba jeenkii kaarsad oo isku togo mid noqday waa sii wadi doonaa oo babaaqate kumsa insha allah geeskale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid dadkii ka soo qayb qaatay howlahaasi nadaafadeed oo iyagu tilmaamay sida ay ugu faraxsan yihiin fulinta howlahaasi waxaana hadaladooda ka mid ah weyn baan ku hadlayaa dhammaan annagoo maanta u kala hadhin hooyooyinkii dhammaan walaashaysa caada hooyooyinkii waa saaciidaha labadaba odayaashii xaafadda dhalinyaradii cidba looma kala hadhin maanta annagu hawsha weligeenba heegan baanu ahayn weligeenba annagu preso baan ahayn maantana hooyooyinkii aabihii dhalinyaradii cidba nooma kala hadhin markaan waxaan leenahay calankayaga ayaan maanta u dalbaaldegaynaa waa kaaroonsayn keemkii waxaan joogno markaan waxaan leenahay dabakaas wax ka yar hal toddobaad ayaa ka harsan xuska sanad guuraha 54 ka soo wareegtay maalintii xornimada dalka aan qaadanay waxaa meel walba oo ka mid ah caasimadda iyo gobollada dalka gudihiisa ka socda howlahaasi nadaafadeed oo dadweynaha ku dhaqan degmooyinka kala duwan ay wadaan abaabul hal ujeed ah oo in ay nadiifiyaan wadooyinka ururka xambuli ayaa fuliyay subaxnimadii saaka howlgal nadaafadeed oo lagu ururinayo qoshaashka iyo wasaaqda wadooyinkaasi iyo xaafadaasi xumbuli rag iyo dumar dhalinyaro iyo waayeel mas-uuliyiinta degan xaafadaasi iyo kuwa lasoo doortayba waxa ay iyagu fuliyeen howlgalkaasi ballaaran ee lagu nadiifin marwa faatuma ayaa dhammaantood sheegtay in tallaabadan ay tahay mid sharaf lagu suura gelinaysa in nadiifiyo wadooyinka si looga goro qoshaashka waxaa uga hor sheegtay in dhammaan ay ka qayb qaateen dhallinyaro iyo waayeel intuba looga hor din leeyahay si lagu baraarujiyo muhiimyadda ay leedahay ilaalinta dhismaha qaranka iyadoo ay hormood ka tahay xogeynta dowladda iyo ciyaaraha iyo xidhiidhka dabaasha ee Jabuuti ayaa si weyn u soo agaasimay xuska maalinta labaad ee dabaasha taasi oo lagu qabtay holka dabaasha qaranka waxaa ka soo qayb qaatay ciyaartani dabaasha ah dhowr qaybood ayaa u kala baxayeen wiilal iyo gabdho intaba kala duwan waxaana ay ka soo codeen qaybaha kala duwan oo halkaasi lagu tartamayay tartankaasi dabaasha waana tartan isagu gobolkaasi oo loogu talagalay in dhalinta lagu tartansiiyo tartankaasi dabaasha si ay uga qayb qaataan ciyaaraha caalamiga ee dabaasha taasina waa mid looga gol leeyahay in dalkeenu uu ka dhex muuqdo dhammaan ciyaaraha dabaasha ee ka jira caalamka iyo heer gobol iyo heer degmo intaba sidaasi awgeed dabaashanina waa qayb ka mid ah ciyaaraha dalka oo maanta laga dhaqaajiyay garoonkaasi loogu talagalay dabaasha oo wiilasha iyo gabdhaha iyo da'da yartuba intuba ay ka qayb qaateen tartankaasi dabaasha
anaga oo ku jirna waqtiyooga xagaaga oo dadweynaha qaar ayagu u xagaa baxeen wadamada dariska kuwa kalena goobo kala duwan balse inta degan jamhuuriyadda Jabuuti ee iyagu aanan u xagaa baxeen meelba waxa ay jecleystaan in ay gaaraan xeebaha dalka ha noqoto lablaashkaare ehro seesta iyo qaybaha kala duwan kuwaasi oo iyagu munaasabadaasi kaga qayb qaadanaya in ay dabaashaasi ay ku gaaraan xeebaha dalkeena waqtiyooga xagaaga aanu ku jirno iyagoo kuleel badan waxa ay dalinta haween iyo rag intuba isku ku jira ay ka faa'iideysan in ay gaaraan badda waxana ay u badan yihiin inay isku yimaadaan maalinta jimcaha oo ah maalinta la fadhiyo alhamdulillah ciyaal khaaya dabeel iyo bashbash ma ku haynaa xagaa kasto yimaadana waan imannaa may aniga ciyaalkan imannay aniga ciyaalkayga walina walaal ciyaalka walaashay ayaan wataa alxamdulillaah waska wala fiican baa faadi jibba aragna markan xagan imanno kulayl alxamdulillaah waa qalay dhilay baa socod badu waa jawi fiican leer qabow oo macaan baan ku haynaa oo kaadi xagaagii waan kaga baxnay waa asxaabta meesha u soo dalxiistay baan kamid ahay kaartii seed baan ka imiday badu xilligani waa hayleedahay qabow fiican jawi fiican bay leedahay kulaylka xoogo ee magaalada markan ka soo baxdo imika halkan jawi macaan oo la yiraahdo joognaa ummaduba wada jeedo la wada arkayo oo dadka dhamo wada arkayaan ya waa kuwa ciyaalkii waaweynkii dhammaan wanaga hadda iska wada dalxiisayna qabow fiican baan ku jirnaa maasha allah alxamdulillah rabbil caalamiin baan leenahay gobolka cartana ururka union divisible kaashanaya ururka horumarinta ee gobolka iyo ciyaaraha iyagu ka fuliya howlgal nadaafadeed gobolkaasi carta taasi oo suurtagelisay inay ranjiyeeyaan wadooyinka waana mid qayb ka ah howlgalka ballaaran ee laga wado caasimada iyo gobollada dalka gudihiisa oo lagu faa'iideynayo in dhalintu ay ku tallaabsadaan howlgalkaasi ballaaran ee lagu nadiifinayo islamar ahaantaasina lagu ranjiyeynayo magaaladoodaasi carta gees kale gobolka Cali Sabiixna waxaa la fuliyey muddo 3 maalmood ah aqoon iswaydaarsi ku saabsan ballaarinta maamulka aqoon iswaydaarsigani ayaa isagu ahaa mid looga hadlayey danaha guud oo inta uu tababarkaasi socday dadweynaha ka soo qayb qaatay ayagu wax badan looga iftiimiyey qaybaha kala duwan ee maamulka waxaana munaasabadaasi ay ahayd mid uu u joogay gabagabada ah gudoomiyaha prefect gobolkaasi Cali Sabiix Muuse Aadan Miigeed ee gudoomiye ku xigeenka maamul hoosaadka Nuux Saciid Galdoon iyo xubnaha maamul hoosaadka u qaabilsan iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta INAB waxaa hagudoomiye ku xigeenka heer gobol isaga hoostaga xariiqayn toobarkan u yahay mid loogu talagalay mas-uuliyiinta heer degmo sidii uga iftiimin lahaayeen doorkooda ku aadan howlaha ballaarinta maamulka gobolka dakhil leh aqoon kororsi ay maalgelisay midowga Yurub oo socday muddo 2 maalmood ah ayaa looga hadlay arrimaha ku aadan daryeelka iyo waajibka ama xuquuqda ay leeyihiin dadka qaxootiga ee ku sugan jamhuuriyadda Jabuuti. Ujeedka aqoon kororsigana ayaa isagu ahaa mid laga wargelinayo in helaan xeerkooga daryeelka dadkaasi qaxootiga ee ku sugan Jabuuti sidii looga wargelin lahaa loona baraarujin lahaa wax walba oo ku saabsan in daryeelka deegaankooga goobaha ay degan yihiin inay helaan nabadgelyo iyo xoojinta wax walba oo ku saabsan xeerka dalka u yeelaya nidaamka qaran ay helaan xaq iyo xuquuq intaba. Aqoon kororsigani oo kulmiyey mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda gobolkaasi dakhil ayaa iyadu ahayd looga warbixinayay xaqa iyo waajibaadka saaran dadkaasi ay leeyihiin. Naga weyn saaka annagu halkan ku kulanay madashan saaka konseil regionalka ku kulanay taasoo la iskugu yimiday wacdigelin lagaga hadlayo badbaadinta ummadda refugeega iyo taariibkaba labadaba lagaga hadlayo badbaadintooda iyo nabadgelyadooda lagaga hadlayo taasoo dadkii lagu wacdigelinayo arrimaheegana dee ay casheertu weligeedba ay iska wadato in walaal ooyeen ahaynay maanta casheer tahay waxaan leenahay kusoo dhawaada degmada dakhil in wixii howlan looga baahdana inaan u foo joognaano badbaadinta la sheegayo iyo nabadgelyadoodaba ideelaba waxaan leenahay shaqadu waa shaqo iska fudud maaha waa shaqo iska yara culus weeyaan waxaan leenahay shaqo wanaagsan baan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu
عاصمتا باري دالكا فرانسيسكا وحكا قبصومي كولم بلارن ويسكوغي مادين وحصوصاركا هير نيميريك أمبا وحصوصاركا حكا قلبية التكنولوجيا ديسكوغي مادين أفرتكوني الدنيدة وحنا الكاسي لقصو بندقنين والبا وحصوصاركو قدهان أفر بقول أيا كسو قيب قاتي ومد والبا وصو بندقا وحصوصاركي سحق نيميريكا عدد كن لحاد وحي أفريكا قوهرو مرتي إن أي صو بندقا وحصوصار horley taasi oo afrika tech loogu magacdaray waxana ka faa'iideystay oo hele abaalmarintaasi saddex dhalinyaro oo ka socda qaaradani afrika oo ayagu soo bandhigay wax soo saarka ugu sareeya oo ka faa'iideystay gudahan waxana ay soo bandhigeen wax soo saar horley taasi oo ay u bogeen dhamaan qaybaha kala duwan daawadayaal qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay warkii habeenimo intan warkan oo qalan ku kulmayna waxaan idin ku dhaafayaa نبت قليو يا أمانة الله.